أمريكا أفريكا أستراليا أشيا يوروب دمان أمل إكسبرس وحي كل هذا حرمو كوسهلنا يحوال هذا إيو أذيق هذا حوال هذا أمل إكسبرس يوروب أي وحي نقطي شركة أغوه ريسي هشا شرعيقا لعق ديرتانكا اللي يرهدو يوروبيان بايمنت سيرفيس ديركتيف أمل واد آميني كرتا أمل وا أونلاين أمل وا إكسبرس أمل إكسبرس وحوال إنترناشنال أمل وناكسنا روحي أمل إكسبرس إكسبرس وديبتا أمان ذيسا أمل ونكسنا وأذيك في عنا وأمانا أربضنا أمل إسن ونكسنا حوالة أمل إكسبرس أذيك جاجا وإكسبرس أمان ذاذنا وأونلاين أمل إكسبرس ها وهالي تلافك مركت نتي هر لا ليه وعي أمل إكسبرس لا وعي هر لا بيصل قبل يجسوسي مداها إس أملا ضد أخيارا جوغا أمل إكسبرس ما الكلام ربع عني أمل ربع أمل إكسبرس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الكسود وهذا برنامج كعاف ما تكون هذا هاي وكلك بحاء سومالي شانل برنامج كان برنامج ذي كوري وحنا كسوق هذا حلقة ده وحنا كسوق هذا دونا دو مركا أي أور كليه مركا إلى سوق بناتو وحلو يقان gestational hypertension أما مركا أودي كوكارو سيدي لو دوين لها إيه مركا سيدي هويني ده سلالة تلين لها إن أي مارك تي دبعته ده أولي هذي كركاس إني كبد بعده رونا هانتي سيدي ده بمركا دو مركا أور كليه وحيابها مركا أوجه الرأي أو مارك تي tagaan meelaha wadamadan kala markii la joogo dhaqaatiirtoodu la xiriiraan ama marka waxa ugu horeey laga qaadaa waxay tahay in maaragtay pressure-ka laga cabiro ama in la fiiriyo inta pressure-koodu marayo in waxa jirta oo kale tiidana in kaadi laga qaado kaadidaas oo iyaduna macna gooniyo u leh marka waxa dhacda sometimes in dumarka qaar ay u nugul yihiin in ay qaadaan dhiikarkaas kuwaas waxay ahaan karaan sidii dumarkii markii intaysan uurka lahayn oo kaleeto lahayn maaragtay in hypertensionka ama sidoodoba dhiikar qabay u daawo dhiikar ah qaadinayo oo hypertension chronic ah lahaa ama haweeney markeedii ay uurkaan maahane uurarkii ka horeeyay markaas ay lahayd iyaduna ay maaragtay la kulantay waqtiga ay uurka lahayd ama hal haato ama laba jeer ha ahaato uu ku dhacay hypertensionka ama indhiigu ku karay iyadoo uur leh oo markaasna daawooyin qaadanayso oo laga yaabo in uurarkaas kuwii ka horeeyay previouska ah in lala socday waxa kaloo iyaguna marka khatar ugu jira haweenooda maaragtay iyagu marka la yiraahdo labada dhinac under age-ka ah oo wixii 20 ka yar haday uur qaadaan oo kaleeto iyo wixii 40 ka weyn dumarka ah iyaguna markaas waxay galiyaan inay halis macnaha lagu gudboonaato inta badan in kulligood kuma wada dhaco laakiin inay dhici karto inay markii uurka leeyihiin ay qaadaan hypertension waxa kaloo iyaguna halis ugu jira dumarka aad u cayilan ama maaragtay obeska ah oo 35 BMI-doodu markaa ka weyn yahay ayaguna waxa soo gali kara kuwa family heritage u leh ama family-goodu ay qabaan maaragtay waalidkii ama maaragtay ehelada ku xeeran in hypertension ay u badan yihiin laga helo oo markaas in dhiikar ay qabaan family dad ka mid ah waxa kaloo iyaguna ay maaragtay soo gala dumarka in day sokorta qabo oo kaleeto iyagana waa laga heli karaa iyo guud ahaanba waxa weeyaan qofku hadii uu dareemo iyaduna astaama ay leedahay marka lagu arko oo kaleeto dadkaaseeto waxa kale oo iyaguna dhici karta dumarkii waqtigii uurka lahaa la kulmay wax la yiraahdo preeclampsia oo ah condition asaguna markii 20 week la marayo qofku markii uurka leedahay inta badan ku dhaca iyo wixii ka koreeya iyo sidii lagu garan lahaa sideedaba qofka markii pressure-ka laga cabiro markuu uurka leeyahay hadii la arko in pressure-kaasi uu maaragtay normalkii ka koreeyo 140 systolic ama kan kore uu ka badan yahay kan hoosana 90 uu ka badan yahay ayaa markaa qofka waxaa looga shakiyaa in uu hypertension uu qofkaas ama dhiikar uu markaas halis u yahay waxyaabaha lagu garto marka haweeneyda hadii iyadu aan weli dhakhtarkii tagin oo kaleeto alaaba waxa aad u lagu arkaa inta badan 20 week ka badan laakiin sida aan sheegay maadaama dad kala duwan oo noocyo kala duwan ay qaadi karaan wax laga yaabaa hadii qofta haweeneyda ah ay isku aragto iyadu uu madax xanuunkeedii badan yahay ama visual disturbance wax la yiraahdo maaragtay indhaha ay xanuunayaan ama iftiinku uu dhibayo oo kaleeto caguhu bararaan gamaha bararaan marad wajigu bararo waxyaabahaas oo kale qofka isku arko bog uu aad u xanuuna waqtiga 20 week wixii ka dambeeya oo kaleeto ah uu isku arko markaas qofkaas waa inuu dhaqtarkii u tagaa u sheegaa sida markaas loo hayo si markii isla markiiba maaragtay loogu gudbiyo
in isbitaalka weyn oo marka loola socdo waayo markaas waxay noqonaysaa qofkii in hadii laga helo marka waxay noqonaysaa in pressure-ki laga cabiro haduu noqdo hypertension oo isla mar ahaantaana kaadida laga helo protein-ka oo kale to in qofkaas dawooyin la siiyo si maaragtay looga badbaadiyo dhibaatada ay leedahay in marka uurka leeyahay maaragtay hypertension ka dhaca waxyaabaha kale oo qofku isku arki karo waxaa ka mid ah maaragtay caloosha oo aad nabar uga qabto ama hanuun caloosha probably ku qofkaas isku arko iyo iyada oo mararka qaarkood 20 wii wixii ka badan in matag iyo nabar caloosha qofka ka qabto oo kaleeto iyo madax xanuun tiro badan intaas qofku haduu isku arko inta badan matag maalmaha hore ama bilaha hore maxay weegaga aadka u horeeyaa in maaragtay bay caadi tahay waxa loo yaqaan morning sickness laakiin mar hadii 20 wii wixii ka badan uu qofku wadna isku arko maaragtay matag iyo bog xanuun oo joogta ah marka waxay noqonaysaa inuu dhaqtarkii tago ama isbitaalka weyn ba tago si loola socdo oo markaas looga badbaadiyo dhibaatada ay leedahay maaragtay hypertension ko sometimes waxa jirta in dumarku qaar maqlaan wax la yiraahdo preeclampsia taasoo ah condition ku dhaca maaragtay dumarka oo iyaga laftirkooda wasaadas aan sheegay 20 week marka uu ka bato ay ka sareeyo lagu arko isla mar ahaantaasna lagu qofku ay bararaan in kaadidii hadii la qaadana proteinkaas lagu arko marka waxyaabaha muhiimka ah waxay tahay qofku hadii dawadiisa la siinayo in maaragtay in uu markaas qofkii la gaarsiiyo in uu waqti ilmihii ay noqon karaan ilmo ama laga soo saari karo ama laga fuulin karo alaabo conditionadan markay dhacaan waxa dhacda in mandheerta ama placenta-ka waxa loo yaqaan ayaa si maaragtay damage u gaara damage-du halkaas gaarana waa meesha maaragtay u wada ilmahaas marka caloosha ku jira nutrition-ki iyo oxygen-ki marka halkaas ayaa inta badan damage gaara maadaama uu hypertension-kaasi u damage gaarsiin kar halkaasna waxa ka dhalan karta cunugii marka in korriinkiisi uu yaraado oo marka hadii haweeneyda iyo ku karay ama preeclampsiyada ah alaaba laga yaabo in aad loo monitoreeyo ama echography badan loo diro si ilmahaas inuu koriyay in kale la fiiriyo haddii uu markaa koreyna la soo gaarsiiyo meel lagu dhalin karo ama ilmahaas looga soo saaro marka waxyaabahaas oo dhan maadaama ay jiraan waxa dhacda hadii qofkan uu ahaa qof la socday ama la ogaa inuu halis u yahay inuu dhiig kar qaado waqtiga uurka leeyahay waxa laga yaabaa ilaa 12 week ba in daweynkiisa dhiig karka qofka la siiyo isla mar ahaantaasna aspirin la siiyo oo 12 week loo bilaabo ilaa 75 mg ilaa inta uu ka dhalayo markaasna lagu wado taasoo ay tahay qofkii maaragtay in lala socdo maadaama conditionadu ay aad u xun yihiin hadii qofku isan daawadiisa maaha u qaadan ama preeclampsiyadu ay xumaato waxa laga yaabaa eclampsia inay gaadho eclampsiyadaas oo runtii aad u culus iyada haweeneyda iyo ilmahaba labaduba ay maaragtay ay gaarsiin karaan maaragtay damage isla mar ahaantaasna qofku sidii qof qalal qabanaya oo kale ay tahay oo sometimes haday dhacdo qofka isla markiiba ilmaha ay tahay in laga soo saaro iyadana la badbaadiyo oo maaragtay intuu san damage gaarsiin hadii waxa soo dhan maaragtay qofku san daawadii qaadan ama meel daawo la joogin waxba laga yaabaa in dhiigkarkaas aadku u culus ama marka la gaaro eclampsiyada iyo waxa la bidaba iyo preeclampsiyadaba hadii aan qofkii laga daaweyn in maaragtay damage ay ka gaaraan xaggii kelyaha halkii maskaxda iyo meelo badan organada jirka ku jira oo dhan waxaan ka hadlay waxa weeyaan preeclampsiyada oo run ahaantii ah wax inta badan dumarku ay la kulmaan una baahan in maaragtay astaamahaas hadii qofku isku arko 20 wiig asagoo ka badan cagaha oo bararay maaragtay indhaha oo xanuunaya madaxii oo xanuunaya iftiinka uu dhibsanayo isla mar ahaantaasna boga nabarka qabanayo inay tahay inuu dhaqtarkiisii isla markiiba aado oo maaragtay laga gaaro si loo siiyo daawooyinkiisa qofka hadduu si saaniya daawadiisii dhiigkarka u qaato dhaqtarkii la socdo ilmaha la monitoreeyo mar walba waxaa laga yaabaa in markaas in qofkaasi uu ilmo caafimaad qaba dhalo oo inta badan uusan ilmo yar dhalin laakiin ay tahay marka hadii aad mar la kulantay oo ama ilmihii hore ama uurarka qaarkood lagugu arkay oo nooc saas oo kale aad la kulantay waa ina dhaqtarka u sheegtaa oo isla mar ahaantaas early stage lagu maaragtay lagula socdo hadii aad daawo dhiigkara qaadan jirtay waxa weeyaan qofku halis buu u yahay marka waa inuu maaragtay dhaqtarka la xiriiraa isla mar ahaantiiba marka uu uurka yeesho waxaan doonayaa in cusbada qofkii laga yareeyo in aspirin early stage loo bilaabo marka waxyaabahaas oo dhan haddana waxaan maaragtay furi doonaa qadadka qadka ugu horeeya asalaamu calaykum halo walaal waxaad si toos ugu jirtaa
برنامج كعافي ماتك إن كستو ساعدي إسبديشي أو عن هذا السوق اللي طبعاً كي يروبي يحكي قدام بيا إن هالو مي مغلي ساعة ها ولا لا كل هذي ما قاعد يجي ماشة كسو هذي يصير ما قاعد ولا دكتور عروة ما سنت هاي وحالي ده أم مريم هاي أم مريم وحن كويزين أبرمها ما كسو هذلا يا بان هاي أريمها نور كأشياء تيا خباينا وحكا وديو هاي وح هاي صدني سجال ويك والله ما الموضة يقول هير صدنا إيه سجال ويك ها هاي مركا باي عنوك الجهر إذا وحن كده لي لبا كيلو لبا بقل هاي مركا إلما هدن باي إسكان يدري ترين إسكان كي هو العلي ترين وحي ترين وحي كوها دعاي مريان إلما هاس خوري ما واحد لا كورانتي جرم يا لا كورانتي مركا أورك لايد مسيدي دو سوء يرا سيدي سوء يرا واحد جرا لما كل من أوكي وحي كورين كا يرا كورين كا يرا أوكي سلاسل كودلة وين عاصمات قلت واحد قلت قبل يرامتها ميسان كلين ايه المهن كورن حد صدني سقال كايساقا ايه نو سيئ الها ومسكامة رابط نايو المرأي وفي عمده الهايين حتى تاوحي ايه كينين بشان اسكان امرح يقودين المهي ويريحي ها لكي صدن ايه سقال ويقوا ومركي ودلان لها وح حتى هدو يريحي وح ماركتي هدوه سوغار الى ميقاو يكو دهين ويام كوشي اغان عابركي المها ميزان كيسا ماركي ها بيشان بلاه ويسي ماركي اللي اصار وحي يكو دهينو حواي 2.3 واا اوكي واحدي بمالحان حتى كله اسكن وفرطان كاقا دميسان اسا مارا داو سودوني ساقال سوغار دي معناها انتا ساعتا دي وصوكب لكن واحدي بمالحان مقراتي وحادرنا اسوغو سو انت اسكير اني مارت كيلوين كو اد ويراين لكن مره داو سدن سغال سو غارت وخبا كما هار ويق ميلها سا كو واري وخي لميده ما غرت سي فيعان لكن ما انت اسكان كليت اسارين وحده ولي عنق ما كرايه ان هايتول ميشن ويري هاي ان وحي دهن مركا ان هايتول وخا لغا يابا ان او ضعيف نقدو وخا لغا يابا انو قاد انتو وخا لغا يابا وحياه بدن اي دلدلايت وحي دهن الى او غلاسد ان لغا دليو او كلو عمل دليفري غا ها اوكي واخ كاستو اي كولا تاليان ايا وناغسن ان سوبسوتو ايغا مركا غانتا كوغو هيا دي اركان een hadii marka ka dhaliyaan xataa waxa laga yaaba inay maaragtay dhala ku koriyaan ama macna caafimaadkiisa marka wax walba ay kugu la tariyaan ka yeel markaas in ka dhaliyaan ya kaliba sadon isagaal hada wax badan ma waharin xataa hadii hada laga soo saaro ya diwi kadib laga soo saaro waa the same marka iska ogolo ma fahamteen laakiin walaal hadii fashil caadiga ay iska sugo madama ilmeega yaraanta ku dhashaan laakiin sidooda ay ku caafimaad qaba wax dhiba ka ma yihiin maanka tan hata waxaan filaa inay ka fuulinayaan ee isbitaalka ku geeyay bijaali waxa si lagu geliyo ma aha qofka in isla markiiba la qalay ma garad ha laakiin fasho natural-ka ee iska suga fiican ma wax dhiba ma la ilmaha ka muhiimsan ma ogtahay ilmaha condition-kiisa ayay ayagu fiirinaya marka condition-ka cunuga qofka iskaanka saaray qofka monitor gareynaya go'aankiisa inta badan in la qaata fiican ma garad laakiin ma aadnaad koodu xukule wasiicay hay wadniisi wixiisa laakiin waxa kale oo yar yahay kiilaad iyaga macnaha aadna in hoos u yaraado ha wax dhiba ma lahan adey ku dhahan waa ka foolineyna orod aad ka fooliyaan cunugana maaragta day dhaliyaan kale maaragta dimizankiisu aad weeriyay arkaan macnaha way caawin doonaan marka wax dhiba ma lahan ya walaashis waxba ka walwal hana ka madax adeegin ya insha Allah ayo okay good luck okay قد كحيقة هلو وحا لولا الوحاسي جلس وجرتين برنامج كعافي ماتك عاو حنو كهديني هايبرتنشن كا اما مارك هايبرتنشن دي كاركا كودا عدو مركا مارك ولا المقع عاقي ميشك سوهد ليسيد سيهام ولا المحنك صار لي نوروي سيهام ولا المحنك عاوية ولا المحنك ويسين لها مرتوي مع المرتوي اي الحمام صدي فحن يستائل مكتوب بلوت أودلن بس مركا كتب إلمي يبقى يقصو دلمي إلمي مركو يقصو دلمي أنا بأغوري بالي أبريشن باكو دلي حد المركو إلمي يقصو دلمي ما عن قرنينا إنا نقور لي هاي فتا أجوغي بحن وصدي بعدين مخا استالك آذي بحيب بيرادين إلمكو إلمكا دلمي ها إلا يأفر ويقل إلا يسبح بيب ميرا هاسا ايغو سمعيه وحبا وصفان كاسو سارين ابي يراد قلب اكليين قلب ملك ايغو سارين
iskasug ilaa wan yar camal hadaa aragt wan yar inaysan weli soo noqon marka ku noqo waxaa tiraada ayuu soo celi dhacaada daaweyn kale jir la siiyo qofka caadada lagu soo ceesho ma garta leflet waxaa jira ay soo siiyeen gadaalka ka taalo isla nafsi waraaqada dheheso hadii aaradid inaa pregnancy kale aa noqotid folic acid iyo pregnancy carnea ha laakiin hadda adiga waxba ma taraa garayn kar sababtoo ah caadadii kuguma dhacaysa dawadii ayaa maaragta side effectigeedii weli korkaaga ku jirta marka caadadii caadiga ahayd weli ma kugu soo noqon ma garata marka hadaa aragta inay weli caadadii caadiga soo noqon waxaa kuu fiican intaa ku noqotid oo ama biilkoo kaleeta isii tiraahda dhowr bilood qaadatada markaas ka bacdi caadadii soo noqoto kuu saxsanto kadib markaas taraay gareen daawo kalaa jirta oo las qofka la siiyo si caadada loogu soo cesho ma garata marka taas haddaa isticmaashid caadadii kuu soo noqon lahayd saddex bilood markay caadadii kuu saxanto iska joojisid hadhow keliga ayaa xataa taraay gareen lahayd ma garata mafahmid marka saas suubi horta marka hore caadada hala soo cesho markaas kadib ay taraay garaysid uurka waa sax folic acidkaaga waxaas asii qaadanaysa ha wanyarkaaga markii la gaaro u tag waxaa tiraahdaa iisax haddaan weli markaas aadan caado keli helinin kadibna markaas folic acidkaagii waxaaga qaadanaysa waa yar tahay waxaa laga yaabaa saddex bilood keliya haddii aa qaadatid contraceptive bill caadi ah oo kuu saxa caadada markii lagaa joojiyo horaa markaas taraay garaynaysa inaa uurka qaadid ma garad waxaan ku dhowdhownahay gabagabadii barnaamijka waxaan qaadan doonaa qad ama laba halow asalaamu calaykum walaal waxaad si toos ugu jirtaa barnaamijka caafimaadka maxaan kaala taliya iyo magacaaga meeshaa kasoo hadlaysa magacayga hana la yiraahdaa haye hana waxaan leeyahay ur saddex bilooda haye walaal digaga waxay iga qaadeen 12 weekska ahaa waxay dhaheen anti bodygaaga waa positive waxay ka wadaan waan garan waayo maxay tahay dhaktar maxaa lagu bilaabay aspirina may dhiigaga layga qaaday wax daawo amay ku siiyeen hadda may dhiiga oo waxay iga qaadeen 12 weega wax daawo ma siiyeen wixii kaloo dhaho keedhee waxay dhaheen anti bodygaaga positive marka micniyaa fahmi waay hadda anigiin hadda kuma fahmi karo sababto antibodyga maxaa waaye positiveka ah magacyo kale leeleeyihiin marka muxuu yahay antibodyga mid positive kuwaas qoreen bes wax kale kumay qoren okay ani xataa ma fahmo haddaan kaa caawin lahaa waayo maxaa antibodyga magacyo kale leeleeyihiin marka soo fiirso magacaaga marka haddaa rabti si hadhow qaasa iiso ma qorna antibody positive aa ku qoran bes ha wixii maan fahmin aniga laftirkayga marka waxaa fiicanaa dhaktarkii ku noqotid oo tiraahda waxa meesha kugu qoran maxay yihiin because waxyaabaha antibodyga maxuu yahay antibodyga waa wax sida maaragta antigen antibody waa wax difaac kaleeta marka waxa antibodyga la socdaana garan marka magac waxbaa maqan ma garad waxaa maqan u tag macalin maxaa gbga kasoo qoro yaa walaal waayo maadsantahay dhaktar haya okay qadka xiga hallow qadka xiga walaal waxaa si toos ugu jirtiin barnaamijka caafimaadka hallow ha walaal magacaagii meesha kasoo hadlaysid asalaamu calaykum magacayga waxaa la yihahdaa leyla haye leyla xagee kasoo hadlaysaa magaalada london haye maxaa kaa caawiya leyla wallaahi xoogaa xanxanuun baa wuu qabtay so marka discharge waxbaa iga imaanayo marka waxaasan ku weydiin lahaa ma infection ama xanuunka maxaa ka wadaa maxanaa discharge-kaas maxaa ka wadaa macnaha xanuun dhinaca ah ma xanuun aa uur leedahay baa ma xanuun oo infection ka imaanaya muxuu yahay uur ma lihi haye marka maxuu umalaynaysaa xanuunka intuu ka imaanayo belbigaa ku xanuunaya miya may dhabarka xanuunaya marka cirkan way xanuunaya okay goormaa saas noqotay bil camal ku qabataa maya qandhamay qabanaysa laakiin waxaan iska arkaya wax diif camalaa iga imaanayo ka imaanaya
اوكي وبيسلو حق باهن تهي إن إسواب لقاعد وما قرته لقاعد تستكره إسواب كاسيت وبل وحاس وحاي كإيمانه يعني إيو بلفي كنا أو معناها دبر كي أنت خاصة مركا أهنين هدي إسكان لقاعد سعر أو كليته سي مركز لوف في شو؟ إنا حتى مركي أنت هاجنا أندالن كأنه أو حنون كهيا أو يسأل داشد دبر كا دبر كي حنونه أوكي مرك اللغة على على حتى حنونان ما قرنا أي مركي أوكي بالهرت بالإسواب كاسس كقادي إسكان أو أولتر ساون كهوستا سي مارك تلو أركو حويحي إيهين سيمبل إني حتى إنفكشن عالي سدح بلوت كور إسواب كي سدح بلوت كور هذا سدح بلوت هذا وقتي أكسو مريقي ما قرتن ها قف قف كستو لا كل ميكرا سدح بلوت وي وي ومر هو رأي منك إسكا قاد كعيل إسكان إسكا قاد دي تختار كاو كودري كرام أدو قد ميل كرت تكتد إسكا قاد إسكان يا كزي waxa loo gaan lahaa waxa wixii ay yihiin because daw maybe adu infection yahay laga daweyn karo caadi ah dawo lagu siiyo ay waa ma santa adam walaal ma in hello assalamu alaykum walaal magacaaga iyo meesha kasoo hadlaysid walaal mariin london walaal waxa rabaa bareefad ma ku heli karaa inshaallah ha walaal markii barnaamijku dhamaado ka qoro in hadisiinta clinicada ee markaa hayay okay waxaan qaadan doonaa qadkii ugu dambeeyay waxaan soo gaadnay gabagabadii barnaamijka caafimaadka hello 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 ha assalamu alaykum walaal magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid walaal magacay waxaan leeyahay ama abaa waxaan rabaa inaan ku yidiyo fall children aan leeyahay oo breastna ku dhalay marka modan wax intaan ka badan mala dhado waqtiga adoo dheereysiinaya kala fogaanshaha in ka badan ma dhali kartaa mise waa fiski oo lama ogolo in la dhalo intaas ka badan macnaha saan u fahmay ilmo afar jeer cesarean section lagu soo qalay oo afar jeer lagu soo qalay soo maaha haba afartaas maana ilmo kale ma dhashay oo caadi aad u dhashay may wali wax ma dhalin afar okay usually markii maaragtay qofku door chair ilmaha lagu qalo oo maaragtay cesarean section kaas ay dhacdo inta badan qofkii in wixii saddex afar korka aadaba aalaba waxa bata maaragtay khatarta macnaha taas macnaheedu ay tahay in qofku asagoo uur le maaragtay magaleenku u furan karo in maxaa la dhahaa hadii complication dhaco markii ilmaha uu dhasho kad aad laga macnaheedu ilmaha laga qalo oo kaleeto way adiga marna caadi lagu ma soo celin karo inaa u dhashid waana qaliinka qofku in lagu wadaa soo ma fahmin ka waxa dhici karta in qatartaasi badanayso marka hadaad afar ku dhashay shan hada aad qatarteeday leeda lix hada aad sidoo kale todoba macnaha qaliinku si bataba qatarteeday leeda taas oo ah macnaheedu in ilmuhu inaam inta uurka leedahay inay calooshi furan karto markii aad laga qalo ilmaha laga soo saaran sometimes ay dhacdo in uusan ilmagaleenku soo ururin marka hadaan ilmagaleenki soo ururin oo contraction jirin waxa dhacaysa in uu dhig bax badan keeno marka qofkii in laga qalo ilmagaleenka laga saaro ilmagaleenka si loo badbaadiyo marka mar walba oo ilmihii kor aan u sii socdo wixii afar ka badan shan macnaha khatartaas ay leedahay ma garad laakiin macnaheedu ma aha inaad shan caruur lahaan karin way wad arki kartaa duba shan ku dhalay dumar lix ku dhalay marka you never know wixii khatarta goorta la kulmi karta laakiin khatarta asa badato ma garad waa taas way bay mid kale ku yidin kara ninka ma la khalaasay iyo walaalo ninka ay operation ma loo sameeyay mise hadda ninka ma la khalaa ninka operation loo sameeyay ilmagaleenka ma ka wadaa ha hey ilmagaleenka macnaha markii ilmo macnaha khatarta la sheegaya waxay tahay ilmagaleenka furanaya arooshi adoo ilmihi ku wada taas weeyo iyo markii cunuga laga saaro ilmagaleenkii kaligiis uu yahay nacam waa in uu soo ururaa mar ururayo macnaha inka dhig bax ba dhacaysa marka waa in la saar laga qofkii laga tuuray noqonaysa ilmagaleenka ma garad okay markay khatarta la sheegay sameeyay asaga minki lister ilmagaleenka listerkiisa operation kama lagu sameeyaa messageenta alaasho may imagaleenka waa waxa la tuuray operationka lagu suubinayo oo laga bixinayo meesha qofka laga saaray marka laga dhaliyo kadib hadii soo ururi way oo dhigbax badan suubsho markaas qofkii waa laga waa dystrectomy waxa la dhahaa lagu suubsha marka macnaheedu ma ahan hadaa shan caruur ku qaaday in ilmihi laga saaray nacam anaga Allah uu yaclam goora khatarta la kulmayso nacam marka ilmihi bataanba oo dhur shan lix aad aadid ba khatartaas asii badanaysa ma garad laakiin way jiraan dumar lix ku dhalay todoba ku dhal macnaa laakiin qof boo qofka kale waa ka duwan yahay hadalkayga ma ku dhaadhacay
Thank you. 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 Thank you